dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين رمضان مبارك ومع العبد عاوية هي مادة ساينس كايا فصل الله الله بعد دوسية النور الدين حبك والله إنك لما أرضي والد وح يدير رجين يا خير وح يدير رجين يا عافمات وح يدير رجين يا وح كستو ناكسن إن شاء الله أرضي عشر كين ياين كسيس عندنا عشر كين نسوا سعدي وحها صايا عمودا يا بينو soo socday ardayay amuud bay nuri amuud saddex bay ahaayeen nooc ma kala sheegi kartaan ardayay saddexdi nooc ee amuudu waxa ay kala ahaayeen saddexdi nooc ee amuudu koow ya ardayay sheegaya bal isku day xabada koowaad inaad sheegtaan waa yahay bal talabaadna ardayay magaceega sheega hadda way بل تصدحاتنا أرداده مجي عيغ الشيغة تكوبات وحي نتسوق أننا لوم سويو ساندي سويو يكلي سويو صدح راسي هايا لوم سويو وعربيرت ساندي سويو وبطاح كلي سويو وعمود الدوبدا هذا ما أنت واحد دجال إن أرضي أي هدو إلى هاي رادو uses of soil uses of soil وحلو يل soil has many advantages for us some of its advantages are include farming the soil is used to grow plants on it qualio uses of soil soil has many advantages for us some of its advantages are include farming farming The soil is used to grow plants on it. Plants grow well on some types of soil. Activity 7. You are going to find out the best soil type for farming. You need 3 tinnies of the same size. Put some sandy soil in the first tin. Put the same loam soil in the next tin. Put the same clay soil in the third tin. Grow a bean seed in each tin. Observe the small plants every day. What have you noticed? What have you noticed about them? Draw 3 plants after a week. Which plant grows the best? Which soil type is the best for farming? Asher keenu maanta intaas ayuu ku saabsan yahay aynu galo micnihiisa iyo sharaxaadiisa. Maanta waxay ardayda baraynaa use of soil.
uses of soil. Uses of soil. Why hay? Why uses of timalk of soil? Amuda. Amuda mahaynu adeegsana. Mahaynu ka dheefna. Mahaynu noqota. Why? Soil has many advantages. Soil has many advantages. Amud waxay leedahay faa'iidooyin badan for us oo ay inaga ino leedahay. Haddii ma garan kartaa wax beerashada mooyaan amudu wax kale ay ino qabato. Bal isku dayar dayo. Ma garan kartaa faa'iido kale amudu ino leedahay. Waxaad aragtay marka guryaha la dhisayo amud baa la soo hordhigaa cas. Maxaa amudan lagu sameeyaa? Gurigeenna aad arkaysaa daartaahi boqolkiiba sagaashan wuxuu ka dhisan yahay amud. Waaye inta kale waa dhagax sorry aduu boqolkiiba lixdan inta kale waa dhagax iyo sibid iyo waxyaabaha. Waaye soil has many advantages. Amudu waxay noo leedahay faa'iidooyin kala duwan for us inaga. Some of its advantages waxaa ka mid a ardayow waxaa ka mid a faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a include farming waa beerashada farming waa beerashada waa ta koowaad. The soil is used to grow plants on it. The soil is used to grow plant on it. The soil amuda is used waxaa loo isticmaalaa to grow plant for it inaynu amuda ka beera inaynu dhirta ka beerano. Kow amuda dhirta ayaynu ka beerana for farming waa beerashada. Haddayna amuda jirin dee dhirba may soo baxdeenba haddayna dhir jirinna inagumabaynu jirneenba waayo waa lama maarmaankii nolosha waan igiidii sheegay biyaha hawada dhirta iyo xooluhu intaas xoolaha iskaba dhirta biyaha iyo hawada waay farming. Haddaba the soil is used waxaa loo isticmaalaa waa ta koowaade taa koowaad waa for growing plants on it in dhirta laga beero. Plant grow well on same type of soil. Nooc ka mid a camuuda dhirtu waxay uga baxdaa si wanaagsan. Plants grow well on some type of soil. Camuudaha mid ka mid a ayaabay dhirtu si fiican uga baxdaa saddexdoodaba kama baxdo. Haddaba waxaa lagu yidhi activity one. You are going to find out the best type of soil for farming. Maanta waxaynu raadinaynaa ama aynu eegaynaa camuuda ugu fiican xagga beerashada. Waayahay waxaa lagu you need bal si aynu ogaano you need waxaad u baahnaanaysaa waaye you need waxaad u baahnaanaysaa three tin saddex tin oo islaaleeg ayaad u baahanaysaa. Waayahay saddexdaa tin aad arkayso waxaa ku jira saddex camuudood oo kala duwan waxaa ku jira saddexdaa daasadood ama tiin ama maxaan ku dhahdaayay weel saddexdaa weel waa inay ahaadaan baa lagu yidhi you need three tins of the same size waa inay isleekaadaan horta saddexdaa tiinba waa in ay isleekaadaan ayaa loo baahan yahay. Saddexdaa tiini way isleegyihiin iminka midna mid kama weyna waa same size. Put some sandy soil kaa waxaad ku shubtaa sandy soil wataa ku shuban waa sandy soil waa camuudii bataaxi weeyaan way inagaa ku shubnay. Waayahay waxaa lagu yidhi ka labaad put some loam soil on in the next tin kaa koowaad haddii aad ku shubtay sandy soil bataax baynu ku shubnay kii labaadna waxaynu ku shubnay loam soil waa camuudii put the same loam soil in the next tin tiinkii ku xigay kaa waxaad ku shubtay
لوم سويل وعمودي بيرت كي صدحات اي لو سهري كي صدحات تا اسكو دغدغ سمبا كو جيرتا وا دوقدي وها لو ويري بود ذا سيم بود ذا سيم كلاميد كا واحد كو دجبا كلاي سويل ان ذا 13 تين كصدحات واحد كو شوبتا عمودي هايت كلاي سويل عمودي هايت دوبدا وا تا اسكو وتايسكو دك دكسن واي grow a bean seed هذا بابو هل حد كبير تابين إس كبير بالويلي in each tin صدق هذا تين وحي كبير هنا جيد إسكو ميدا كابين إس بين كردنا كنا بين بين كردنا إنين بين كردنا كنا إنين بين كردنا كنا إنين بين كردنا صح صدق هذا واي observe the small أما صدق جيد أو يرير عمر كا أبقاله aya hadayn doonaa in kuridina markaas soo baxay ayay kuridina saddexdooda waxa la weeyay observe the small plants every day geedaha yaryar ee ay geedaha yaryar ee ay tiinkan ku shubnay maalin walba eeg balwi meel baad digaysaa de mas sidanay side meel baad digayna marka waad eegaysaa maalin walba waayahay waxa la weeyay what Have you noticed about them? Mahad yaga kogati. Mahad ka qortay. Mahad ka tiraasaysay. Yani mahad kogati saddex digeed. Draw the three plants after a week. Saddex digeed. Week kadib. Sawir. Draw, sawir, the three plants inta yaray ku leekadeen. ما عطين كيسي وكا كتر واي هاي مركا وحالو غيري What do you notice about them محادو غاتي هادابا واي هاي محادو غاتي بالو غيري واي ارض يو قار كود وحالو غان دون تا ما بابا حيا وغيتكو كان بابا صو بيحي كرابا قار نو صو يربقلي مدنا حسيها غاك سنبو بيحي bal weyn u eegi doonaa way marka waxa lagu yiraahdayo pinki ay ku ridnay geedkii iyo geedkan waxa laga yaabaa kaasi waa loom soya waa amudi beerta si fiican buu markii baa u baxay kaay waxa laga yaabaa kaleey soya waa dhoobo in yar buu soo bixi deedna socon maayo sababta uu u baxaynina waxa weeyaan waxayna dhoobadu ma sii deysa biyahaydu marka xididkii geedka ma raaci karto dhoobadii ma raaci karto way ka saddexaad ay tagno ka saddexaad waxa weeyaan waa sand soil waa amud furfuran baynari biyuhuna waxay u dhexmarayaan dhaqso therefore sida darteed iyada waxbaba kama bixi karaanba waa dooxa dooxa bartankiisa waxay uga bixi waayeen ama meelaha bataaxa leed aragtay waxay dhir uga bixi wayday waa sababta imiga saxaaraha aad aragteen camuudiisa waa bataaxaas oo kale way aan ku soo celiyo use of soil adeegsiga ama isticmaalka amuda soil has many advantages amudu waxay leedahay faa'iidooyin kala duwan bay for us inaga ilno leedahay some of it is advantages qaar kamida maxaa ku faa'iidooyinkeegu are include sida farming beerashada the soil is used waxaa loo isticmaalaa amuda to grow plants on it in ay ka baxaa waxba in ka beerana plants grow well amuda si fiican bay wax uga beer plants grow well on same type of soil amuda si fiican dhirtu si fiican ayay uga baxdaa amuda qaarkeedna si fiican uga baxdo sidii xagga hoose ku aragnay activity 7 you are going to find out why not so ekta
وين عندك تا the best soil type of farming كوقف يعني وحبير الشرس عمودها you need واحد وبعهن تاي three tennis صدق well بعد وبعهن تاي of the same size or is like put some sandy soil in the first tin tin كوبادو حد كوريدا sandy soil put the same loam some loam soil in the next tin كلابات واحد كوريدا and عمودة بيرتا loam soil عرب بيرتك put the some clay soil وحوجا عمودة أو دوبانة واحد كوريدا in the third tin كصدحات grow a bean كبير إنين bean seed in each tin مدول بكبير observe واحد إيك تاتي small plants deteriorate every day مالي وطبا what have you noticed about it أو محد وقاتي about them محد كوقاتي يجي draw صور the three plants صدح دقيت after a week تطبعت وال بكدي which plant التيبا grows the best seed of يعنو بحضا which soil type عموديبا is the best for farming وغفي عن وحبير الشضا هل كاسا يي مانتا إنو غوچو غي ساردا يي إن شاء الله وحا يدير رجين يا خير وحا يدير رجين يا وناك إن شاء الله فرينتا دختركو إنا فرا يي يدقود يا عافمات كوين نقادنا يدين كايا كوبد بادي قويسكي نايا كوبد بادي قران كي نايا كوبد بادي وحايد الله يهي لما أنت رمضان مبارك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.